xanaasiib daraa in maanta innagu oo 8 sano jirsanay 10 ka sano xukuumadda kulmiye wadanka ka talinaysay in wax hoos inooga dhac mooyaan aan waxba ino soo kordhin Cabdiciis Maxamed Omar oo ah gudoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga cadaaladda iyo dareelka oo ciid ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyay xukuumadda oo garoodeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xanaasiib daraa in maanta innagu oo 8 sano jirsanay 10 ka sano xukuumadda kulmiye wadanka ka talinaysay in wax hoos inooga dhac mooyaan aan waxba ino soo kordhin dalkuna maanta ku socdo inuu madow iyo mugdi uu galo taasina runtii ay tahay mushkiladaha ina soo food saaray waliba kuwa ugu waaweyn dadku se waxay isweydiinayaan maxaa keenay in maanta warka ay soo saarto xukuumaddu uu buriyo war kale oo ay soo saareen sharaa'ika runtii ay ahayd in dawladdu gacanta ku hayso waxaynu ognahay in shirkadaha leerka saamiyada ugu badan ay dawladdu ku leedahay xukuumaddu ay ku leedahay oo mas-uuliyiin ka tirsan ay ku leeyihiin saamiley marka dadku waxaan u sheegayaa inaan nin saami ku leh shirkadi aanu burin karin waxay shirkadiisu soo saartay ee uu dhaqaalaha u ka helayo taasina runtii ay tahay in dadku ay ka fikiraan shirkad xukuumadda kulmiye oo runtii aynu ognahay dhibaatada dhan ee wadanka ka jirta inaanay ilaa iminka wax tallaabaa aanay ka qaadin marka laga yimaado isbeddelka dunida oo dhan ka dhacay ee shidaalka iyo maciishada haddana wadan kasta wuxuu la tacaalayaa sidii uu u maamuli lahaa u xakameyn lahaa maciishada iyo shidaalka laakiin nasiib darro ma haysano xukuumad istaraatiiji iyo runtii siyaasad waadixa oo cad ka leh sidii ay u maamuli lahayd mushkiladaha maciishada iyo leerka iyo batroliumka waxaan ognahay in xukuumadda kulmiye iyadoo waxaas oo dhan ku fashilantay inay haddana waddankii ka waddo qas siyaasadeed oo runtii keenay inay maanta dadku ka niyad jabaan rajadii doorashooyinkuna god madow kaga dhacdo taasoo marka dambena inoo horseedi doonta waddan ahaan in dimuqraadiyaddii aynu ku faaninay dhaawac weyn uu runtii soo gaadho waxaan kaloo doonayaa inaan u diro xukuumadda kulmiye baaq inay soo deyso ay xorriyadooda u soo celiso siyaasiyiinta ku xidhan xabsiga Mandheera muddo ka badan 15 cisho iyagoo aan wax xukni aanu ku dhicin runtiina waxaan ognahay rumaankii hore loo qaaday inuu ku eegaa khamiistii sabtidiina ilaa shalay oo sabti ahaydna aan la keenin taasina ay muujinayso in xukuumadda kulmiye ay sharciga ku qaadatay jeebada runtiina waxaan u soo jeedinaynaa inaan baaq ugu diraynaa inay soo deyso siyaasiyiinta si wada hadallada socda ay u midho dhalaan sidoo kalena waxa uu ka hadlay war saxaafadeedka ay dhowaan soo saareen shirkadaha leerka oo ay sheegeen inay leerka damin doonaan 12 habeennimo ilaa iyo 4 subaxnimo waxaa nasiib darro ah in maanta shirkadaha leerka ay qaadaan $0.7 ilaa $0.84 unitkii inay qaadaan oo runtii wixii ay soo saartay dawladduba aanay u hoggaansamayn shirkadihii leerka taasina ay runtii tahay nasiib darro iyo awood darro iyo liidasho xukuumadda kulmiye ay leedahay maalin uun kadib 23-kii bishii 6-aad war saxaafadeed ay soo saareen shirkadaha iskaashatada ee leerku ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano C Somaliland Electric Association waxay sheegeen in leerku uu ka maqnaan doono dhammaan Somaliland oo dhan 12 habeennimo ilaa 4 subaxnimo oo runtii aynu ognahay leerkaasi ahmiyadda ugu fadhiyo bulshada aynu ognahay dadkeena qayb badan oo ka mid ah inay habeenkii shaqeeyaan oo shaqo la'aan baahsan halka ka dhalan doonto in cisbitaalada goobaha isgaarsiinta iyo amniguba runtii ay ku xidhan yihiin in leerkaasi ay bulshadu hesho Itoobiya oo runtii ah waddan landlocked ah oo aan lahayn wax bad ah oo shidaalkiisa iyo alaabtiisaba kasoo dejista berbera kasoo dejista Djibouti ayaa waxaa shidaalka ugu maraya halkii litir $0.7 Kenya halka litir waa $1.19 Sudan halka litir waa $1.26 inagoo Soomaaliland ah oo runtii bad leh wuxuu shidaalkeenu marayaa halkii litir $1.3 taasina runtii waxay muujinaysaa siyaasad xumida xisbiga kulmiye oo runtii waayadan dambe waxa uu dadka u qabtay iska daaya runtii uu faashil weyn ku jiro xasilooni darro siyaasadeedna runtii ay ka muuqato
waxaan ognahay in 22kii bishii 6aad warsaxaafadda ay soo saareen gudida dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland ee golaha ee wasiirada Soomaaliland inay sheegeen in bisha July marka la gaaro $0.10 lagu dari doono leedhka halkii unit dhanka kale waxuu dhanbaal hanbaliyaha u diray shacabka reer Soomaaliland meel kasto ay joogaan 26ka June awgeed ugu dambeyntii waxaan hanbaliyo u diraya dadka reer Soomaaliland meel kasto ay joogaan gudaha dibadda munaasabada xurriyad la soo noqoshada 26-daad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliland xurriyadda ka qaadatay Ingiriiska 1906 Rabila Ahmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gaciiro Television CBA magaalada Hargeysa.